عبدري دولكاغا ديب او عيشو ديب دولكاغا ديب او قبصو ايا لوغو مغا عبدري يعني دادكا رير وبيادا دولكينا ديب او قبصدا نظام شبادايسان توليسان دغ معني دغميسان غوبليسان ماركيس عاصمدايسان او ماركيس استابيليزيشن لو سمينايو ديغان ول مركا لا قبطو ان اسلا اسغي معني كبوليسيناي ميشا لحوجينايو لتوبرايو معني نظام دولي سي غول ديغان ميشاسي لوغو دوران كارو كديبنا سي جوين لو ديغ كارو مركا دادالكاسا سوده قفكا ديغان كانو دلانا لولا دغالمي كارو waxaan ku darayaa intaasii aan uga faa'iideysanaya waxa laga yaaba dadkeena qaarkood waa shabaab qaarkoodna ma ahan qof walba oo imaqlaaya ama macnaheedu digli mariflaha noqdo ama yuusan noqonin hawlgalkan markuu bilowdo caana la isma shubi doono xitaa hadii waxa la soo saaxay shabaab hadii wiilkaaga uu yahay aad isku daydid gabaad inaad siisid in aadna lagu dili doono diyadaadana qof la warsanay aan jirin marka waxaan rabay inaan u sheego dadka wabiyada ku nool noocay doonaan han noqdaan digli mariflaha han noqdaan inta macnaheedu la nool ee han noqdaan dhulkan hawlba ka soo socota waa lagu xarbin doonaa walaal hadii shabaab macnihi anagoo dhan macnihi walaalaheena waa maankayse iska fogey iska sii oradde ama hadaba hay soo dhiibo hawlgalkaas haduu bilowdo la isu manxi doono waa la kala shaandheyn doonaa dadka deegaanka aan u dhalan iyo dadka u dhashay sidii tin ajiin ku jira oo kala looga siibi doona marka maxamed abdullahi farmaajo ma ogin inuu sii joogi doono bay dhabo iyo inuu sii joogi doono laakiin waa hubaal virus culusay soo fureen virus culusay soo fureen virus culusay soo fureen allah warkayga dhibaay dadkii oo dhan hadda macnihi way iga qarsoomeen saaxiibayaal ma facebook gan kaliya dibkan aa ku qabtaan walla ibilla inaan ruu sheegay hadda ii cadad facebook aan kaliya dadka u adkaysan waayay oo waxaan leenahay doorashada puntland ka dhacday ma arkayse may televisionka qaranka ka daayaan televisionka qaranka soo umada ma wada lahayn waa ogaaday marka waxay televisionka u diideen ay u witeeyeen soomaal dal marka la af la afgambinaayo waxay maqleen tv-yada la qabsada laakiin facebook waa tv kana awood badan marka saa awgeed mooryaanay godkiina biya idinku soo galay fiiri virus virus ka doon safreen haddana virus kale safreen fiiri allah sirta aan fashilinaayo waa kugu daraaya haddana dhageyso xasan sheekh maxamuud hadda aan idin la hadlayo brussel ayuu rabay inuu tago shir ka dhacay waa xarunta midowga yurub isaga shirarkaas aad u jecel yahay meel boqor lagu caleema saaraayo iyo meel adduunyada ay ku shiraysa iyo inuu diyaaradii khatarta ay intuu qaato familkiisii macnihi ay dhinacyada ka maraan aad buu u jeclaa laakiin shirkii waa loo diiday waxaa lagu yidhi saaxiib laba bilood aad haysataa shaqada aan kuu dirnay horta shirar caalamiya ma imaanaysid baa la yidhi dacwadaa kaa taalla daarood baa kusoo dacweeyey hawiyaa kusoo dacweeyey digli iyo mariflaa kusoo dacweeyey beesha shanaadaa kusoo dacweysay dir baa kusoo dacweysay soomaali oo dhan baa kusoo dacweysay may iyo maxaa macnihi xataa dacwadda waxaa loogu daray soomaalidu wax ka dhib badan male ma ogtahay waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga birihii oolaa birihii waa taqaanaa birihii oolaa xataa wiilkaaga naagtuu qabay ayaa dhoofsataa la yidhi biraha maaragtay ruujinada kiilakiilada la gato biro waxaa jira ma ogtahay oo macnihi baabuurtii hore iyo taangiyadii halaabay oo macnihi la kiilakiileeyo oo warshadaha loo celiyo hindiya iyo meelahaasi loo qaado maraakiib lagu guro waxaa lagu yidhi warqadaha wax lagu qoray waa xasan lagu dacweeyey musuq maasuqaag wuxuu gaaray baa la yidhi birihii wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya yaa oo ruujinada noqday xataa wiilka adiga aad dhashay gabadha uu qabo ayaa hindiya iyo dhulkaas u dhoofsataa la yidhi marka saaxiib isu soo nadiifi baa la yidhi shirkii hadda brussels uu aadi lahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa loo diiday anaa idiin xaqiijinaay ma imaan kartidaa la yidhi daraadna ingiriiska loo diiday beesadii waa laga gooyey maarkayse haddana wuxuu taagan yahay walaalayaalow qof iyo cod aan ka hortagno waxaa rabtiinaan idiin samaynaaya marka sheekh xasan jimcale maanta masaajidkii jimcaha ma tegey maya ma tegin ani hadda jagaa ii soo baxday nafsadaydii haddii marka hadda fiiriya maanta sheekh xasan maantay ma tegi soomaali weji gabax waayo reaction ma hayo sheekh shantaayaaba ka roonba waayahay jimcaha soo socda hadduu hadli waayo kan kalena uu hadli waayo maxaa ii diidaya marka
شيخ آدم جمعالي إنا لبحو أنا بدلاي محجرة أنا بدلاي بوسكي سنة قلاي شيخ حسن جمعالي أنا بدلاي شيخ آدم جمعالي هاي ميدي دنتين جاكذا سميو قشين مسا حسن شيخ محمود معني أكو قبصتا إليه دي ملحويني قرن شيخ حسن جمعالي ما أنت لا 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 مساجد كما صورهم إلهي عذابي قرقي إلهي اللي عابود لها ايو افر الى باتن صعبان وكسو افوف اي بوك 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 ملائكة سيوة اخر تيويس ملائكة ورقان دي ابو حسن تيبي ملائكة موقتاي وردن بيجيس كلا لغو قرى حسن شيخ محمود كلمة تغانا واحد كلمة قرى هي فروا وين جينك او ارك كرو حيوانات كي ارك كران ملائكة سماوات كبوحة ملاكو اسماعيل با قدومية كا سمد كوبات او معني ساقا برسيدنت كا isagoon amr diibin lama galo wad ogtiin hada ma fahmaysa malaa'igto dhan baa daalacanaysa ibliiskii ayaabay be xasan sheekh maxmuud baantu sheega ibliis ayaabay ibliis wuxuu yiri ibni oo aniga saambeen oo sheegay bismillaahir rahmaan rahiim xasan oo aniga for fight iga qaad anoo macni malaa'igt kabiir u aha oo samada la iga soo tuuray ya adoo la ilaaha sheeganaay oo macni ilaahay baan rumeyay le ورنيو باي بقى درتو يرنيو حسن شيخ محمود هذا ما فاهم إيش إبليس هيا باي قال هاي قال هذا قعني تاكت حسن شيخ محمود لعك صاحب بسق ما سق مركل يري مساجد هو كسر وعدي ور كمبيوتر كحساب أي قشال الربع كعصبي فرماجو آوي واقع مركي قال هذا مركي قعن أي تاكت وحبا أي سين ويد صاحب وحبك مسجد هذا أنا عربتي وتواد وجد أنا عربي وكان وكان لا مسبين بان شيء جاية ها شقيقة قمدية وجوعان وفخرة وفقير نحن تبعانين نحن جوعانين وحو آخرنا يوادو جيدين حرب أيابتي حربتي أيابتي هذا ما فهم إيسا مركا حسن شيخ محمود هرطا ماركا إيسا وحان جوغنا مانتي قال با قدك إيقو جري قروين تأي كينا هذا ما فهم إيسا حسن شيخ محمود قدبو نوغلي دمو القشاش waxaa weeye god bay noogu dhaceen hoggi abbataqa gunteed bay noo galeen saciid abdullahi dani ayaa maroor maroodi mirtu cunay maroorkiisay ka jeebantay walla ibile ha dani ma arkaysay adiga ha adaa daandansaday lafta gareen waxa weeye for fight u baxay ma ogtahay ha hey axmed madoobana lugtu u dhigay awalba axmed madoob hadana lugtu ka qalloocay ma ogtahay ogtiin ha lugti qalloocnayd u dhigay saaxib soo tahriib u yiri meeshaan ku soo tahriib qoorqoorna wuu laba codlaynayaa ma ogi qalbigiisa inuu ogaado inuu rabo hadda qoorqoor waa farmaajo inta taagan qof iyo cod inuu taageeraa way u badan tahay laakiin calooshiisa in la ogaan rabo marka dambe la turaanturayn rabay u eg tahay nimankii way dharqaan dhabanayaan way iska daba wareegeen nacalad baa ku degtay hadda marka jagadaasi maanta inaan qaataan rabaa hadda kadib sheekh aadan jimcaale in la igu yeero saddex toddobaad kadib haddii la waayo شيخ حسن جمعالي بنتو كسو أفوفا مساجد كدير لو وايو مقع أنا لو ريقاي شيخ آدم جمعالي أيا اللي يقوي راي جمعالي يا هذا ما فاهم إيسا أنا جقال هاسي لو ريقاي مركا حسن شيخ محمود بيش عالم كدقهي كقرع دي سعدو يقود دبين دقها دقها وحانا لو قوير همبلية همبلية بنت الله دموقرات دي واي هديك لدك adaabaran waaye adaabaran waaye buugii lagu siiyey beytkiina ku ooy bajeela la'aanta beytkiina ku ooy ninkaan la leeyahay garaad jaamaca weligii aniga ma arkaysa lama hadlin maantaan la hadlayaa caalamka waxay ku dhaheen xasan laba bilood gudahooda kulli soomaalida inta wax kaa taban iskeen leeshii waa keeni rabaa buu dhihi rabaa marka keenistaasi garaad jaamac hadduu yimaado baabuurtii lagu qarxin lahaa iyo hoteelada la dejinayo ay ugu talagaleen haddaama kuu sheegaa waa hotel Durban hotel la yiraahdo oo xamar ku yaala iyo hotel Istanbul hotel la yiraahdo oo xamar ku yaala labadaas hotel baa loo qorsheeyay in la dejiyo garaad jaamac fariintan haddii la gaarsiin karo ma arkaysay haddii 2000 oo qof ay waardiyeynaysana qaraxyada xajmiga weyn loo diyaariyay kama celin karaan yaa u diyaariyay qaraxyada السلام عليكم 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 السلام عليك
وشك نمانكي تانجية الجوبي تانجية بولا مرير ارتيلري قدام بي امسون ادمستي كوبي سنين نمانكي جوبي وقدم الجديد دولة الصومالية قبتي قرأتها معه هذه شنكم أول أيكلا صعته ويكدح دوسايان قرحية الجود ياري قرحية التانجية الجود قبي أي دربن يوحل الجود ياري هل كلو يقانو هوتيل كا إسطنبول أما معني إيلاي كان بامبو شيء جاي له أما هدهن أما هل جوس صبو أما يلا جوس صبي يعني أنا أصو قلي إن فرينت عن غارسيو كومنت if you وما أنا سوقلين إلهي درتيسي aan ugu dugaayaa ninkaas aqoon u malihi ma aqaano digri imrifle waxaan u sheegayaa maanta 60 sano waxay raadinayseen maanta idin gol joogta dawladnimada iyo deegaankeenii intaad waxyaabaha hoose hoose aad iska deysaan kaluunka badda ka buuxa iyo shidaalkaan macni kruudka ah ugu qaalisan dunida nimayo wixii la soo baxa maanta ayaa dunidiina idin baratay maantay ayay dunidii idin baratay in la idin ka gardarna in aad dad badan tihiin qof iyo cod waa kan hadda ay diidayeen xasan iyo damujadiid idinka la idin ka baqaya hadda ma fahmaysa awl waa la idin ka warbixin jiray iyaga leey macni wakiil idin ka aha laakiin today cidna wakiil idin ka maana ilaahay ka sukow dunida la dhil garaynaysan dunidii idin baratay calankiina la bartay ku aatiin baa la bartay dad nabad jecel deegaan dadow aan ku xad gudbin dadka soo dhaweeya yuu in koon jirin dad soo dhaweyn jiray misna gabar aan la ogaaday dad wanaagsan ahsan bini aadan inimayo macnihi ma yafuulka iyo ficiladii hoose intaad iska daydaan duul yahow fursadda way idin gol joogtaa ka faa'iideysta haddii kale waxaad noqonaysaan sidii tukihii cambaarta lahaa oo caanaha nasiib uu ku helaa uu leeyahay laakiin nasiib uu ku cabe aanu lahayn dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii eebi waa arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan nimankan damujidid sidaanaba ka dhab ah macnihii facebookgaasi oo aan ummadda wax ugu gudbinayno ayayba noo quuri la'yihiin qof adigoo taagan ku arki waayo adoo jiifa kuma arkaayo ama adoo fadhiya nimanka maanta telefishinkii qaranka la wada lahaa macnihii puntland doorashadeeda gaal iyo islaam uu baahinayo diiday inay tabiyaan wixiina waa la wada leeyahay la leeyahay waa dareemi kadhaa cabsida haysa qarannimada meesha ay ka joogaan sida aan adiga lagu ogolayn marka cucub caana maaluu galaa ee cunug ma noqdo war aayaddaada qaado maantay ku gol joogtaa war calankaagaa la bartay dadnimadaadaa la bartay tiradaadaa la ogyahay tayadaadaa la ogyahay digil iyo miriflow war anigu habarnaasla lama hadlaayo aniga hadda ma fahmaysaa anigu doqon lama hadlaayo war maxaan la dhabcaalownay sideennaba maxaan la dhabcaalownay oo aan la fahmi la'nahay macnihi sida loo nool yahay iyo jaaniska aan haysanno iyo sida dunida ay noogu heelan tahay iyo sida ma arkaysa maantay fursado waaweyn aan u haysano aan uga faa'iidaysan waay xasan sheekh maxamuud shirkii brussel waa loo diiday puntland way soo dharbaaxday maamul goboleedyadii wuxuu leeyahay qof iyo cod naga daaya walaalayaalo waa idin tuugaya un kana waxay dhaheen hambalyee wariya haddii laba bilood aada isugu keeni weyd soomaalina waxaan ku noqonaynaa transition ku meel gaac waa laydin maamuli sida soo